magaalada Gurcaale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta ka dhacay dagaal saacado qaatay oo u dhaxay guutada Gorgor iyo ciidamada booliska magaalada. Dagaalka ayaa waxa uu ka qarxay kadib markii ay kulmeen ciidanka booliska oo howlgal ku jira iyo Gorgor oo magaalada gudaheeda ka dukaamaysanayay. Dagaalka ayaa waxa uu xoogiisa ka dhacay suuqa caanaha iyo hilibka xaafadaha Shubroonsha iyo kuwa Tuula Gaban. Inta alxaqiijiya ayaa waxaa dhintay laba gabdhood oo shacab ah iyo askar ka tirsanaa ciidanka Gorgor. Lama xaqiijin inuu khilaaf hore ka dhexeeyey ciidamadan, balse waxaa jirta in xalay la xiray askari ka tirsan guutada Gorgor. Waxaa xusid mudan in hadda ay xabadda joogsatay oo la kala qaaday ciidamada. Xaaladda magaaladuna waa ay soo hagaagaysaa. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa maalmo kadib markii magaalada Dhuusamareeb uu dagaal ku dhex maray ciidamada booliska degmada iyo kuwa guutada Gorgor. Dhanka kale, dagaalkan ayaa waxa uu yimi xilli bilo koor uu dagaal ku dhex maray magaaladan xoogaga ah lusunaya ciidamada dowladda Galmudug. Mascuud Axmed Cismaan, Talsan TV, Gurcaal. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabpay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahabpay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.